حسبي جودني وحاول بلن قاضي يا إنه كرو قاضي دونا أقانت يتوه برهذا شركة ذا هذيك بحية عشا سوقنا وحرنا نقول دونا عد قارع عن لو حري دونين قبل كنا وقبل كوجو أيام كدرن له وقبل كنا قارها سومال لان صار وقبل أنا وحبك كسر نقولين بقول كيف تدواتن كأو كو كنتربيت غير ميسانية دقارك إن دتك رير سما دتك رير بربري أيو عدي يعني سبدل كا إن العدك نسيسنا تمر شبان تمر عصرية إن العدك نسيسنا هرمر قبل كسر سما لنا برام شاسيت حسبك ودني أوكي قبل درشة ما تحتوي ده وحكودي هي هلكن وحندون يا إن كلمة كوبن كيراهضو هذا تمرت مدام هو مقالة بربري هاي حب مقالة دوجو أمان هدي عند قارهان نقطه إيه نلولهان با إن هشة تمر شبان فكاد دوينها رير ساحل يجودهان برير سومالي لان وحندون يا إن لو داجو برنا كترجل كي قرشة حس بيجا كترجل كي قرشة حس بيجا برنام لحديرة سكتر كام بقيبتا تمرتا إيه وحيابها وكترجل إنه كقبن دانو إن أجهرين horta waxa aynu ognahay oo aynu ka warqabnaa in aynu tamar jaban helna in muhiim u tahay kobci dhaqaalaha marka aynu si guud u hadlayno waxa ka oo xaqiiqa in ay ilaalintii deegaanka inaynu tamar jaban helna ay qayb weyn ka qaadanaysay iyana waxa sidoo kale tamar jaban inaynu helna ay faa'iido u tahay guud ahaan Soomaaliland oo dhan horumarkeedii hadaba xisbiga mucaaradka ah ee wadani waxa uu higsigiisu yahay amaba ku talagalkiisa la xiriira tamartu higsigiisu amaba fishankiisu waxa uu yahay ugu horeyn helitaanka tamar nadiif ah oo qiimo jaban taasoo ka qayb qaadanta kobac dhaqaale oo waara iyo wanaajinta tayada nololeed ee bulshada markay sidaa tahay xaaladda tamarta aynu ka hadlayno ee gobolka saaxil weynu ka dhiragsana gobolka saaxil ma helo tamar ku filan isla markaana tamarta gobolka saaxil aynu ka helna waa mid aad qaali ah waxa dadweynaha reer saaxil xilliyada ugu adag xagaaga kulaylku u darajada u sareeyo marayo farsama ahaan ama technically qalabka la isticmaalaa ma aha qaar sustainable machine waa mashiin la isticmaalaa daqiiqad bay u go'aan mushkiladda koobaad ee gobolkani uu ka cabanayay waxay ahayd tamar marka aynu si guud uga hadalno mushkiladaha tamarta la xiriiray ee ka jira Soomaaliland oo dhan waxa xaqiiqa ah oo aynu ognahay in Soomaaliland korontadu ay tahay ta ugu qaalisan adduunka gobolka aynu deganahay oo dhan amaba aan idhaahdo gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaanba dunidaba waa meelaha ugu tamarta qaalisan ayaa ay ka mid tahay waxa kale oo xaqiiqa in dadka reer Soomaaliland oo reer saaxilada ay kow ka yihiin boqolkiiba 84 aanay helin tamar ku filan aanay helin qaalinimada marka laga yimaado taa macnaheedu waxa ay ka dhigan tahay 10 qoys ee meel isugu yimaadaba 4 ka midi access ama helitaan tamar ku filan ma helaan in waxa kale oo xaqiiqa ah in boqolkiiba 98 dadka reer Soomaaliland ay cuntada ku karsadaan dhuxul arintaasina waxa ay dhibaato weyn ku tahay deegaanka suuqii tamarta Soomaaliland waxa uu xiran yahay shirkada gaara iyadoo dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 14aad uu inoo ballan qaaday in suuqu uu xor noqdo oo laga ilaaliyo monopolization-ka waxa la yiraahdo cid gaara in loo xiro hawl gaara waa yahay marka mushkiladaha faraha badan leh tamarta la xiriira ayaa jira barbara si gaar ah arrimahaasi u taabanayaan xisbiga wadani waxa uu inoo ballan qaaday oo aynu ka filaynaa in uu wax ka qabto mushkiladaha faraha badan ee ay tamarta ku soo sheegnay ugu horeyn xisbiga wadani waxa uu inoo ballan qaaday in aynu helno in uu sameeyo siyaasad hufan oo saamixi doonta in 5 sano ee soo socda la gaaro yoolashan soo socda oo qodobka koowaad waxa kaabis iyo wax kabadal lagu sameyn doonaa xeerka tamarta Soomaaliland oo haddii aan xeerka istiir dul taago mushkiladaha uu leeyahay waxa kamid ah xeer waxa loo sameystaa in lagu regulate gareeyo amaba lagu ilaaliyo xaqa bulshada isla markaana lagu sugo xaqa adeeg bixiyaha dawladdu si siman tiyo danaha dadka ka duuleysa in ay ilaaliso oo ay dabar u noqoto iyo xayndaab muxuu ahaa ummadii
xeerka tamarta marka kalmado kooban koodanaya xeerka tamartu waxa uu jideynaya oo marka uu dhisay gudida tamarta commissionka tamarta Soomaaliland isla dadkii la regulate gareen lahaa 7 xubnood buu xeer ku sheegaya 7 xubnood 4 kamid waxa ay ka imanaya dadkii aynu ugu talagalnay ama shirkadii adeeg bixiyayaasha ahaa ee loogu talagalay in la regulate gareeyo arintaas oo ayaan darawayn ku ah ujeedadii xeerka loo aasaasay waxaan ku gunaanadayaa hadalkayga in dadka reer Soomaa dadka reer Berberi ay u codeeyaan isbeddelka inaynu codkeena siisano tamar jaban tamar casri ah inaynu codkeena siisano horumar iyo tadawur iyo koboc dhaqaale oo aynu horseedo tamar jaban oo hormoodka yahay xisbiga wadan mujtamaca reer Soomaaliland iyo saaxiib waxaan soo bandhigaynaa barnaamij siyaasadeedka xisbiga oo ay qoreen aqoonyahanada reer Soomaaliland ee ku buhoobay isbeddelka umadda reer Soomaaliland ay u baahan tahay haddii alla ka dhigo gobolka Soomaaliland barnaamij siyaasadeedka xisbiga wadani uu ka qayb galay doorashada madaxtooyada wuxuu ku dhin yahay halkan in sha Allah biid billaah waxaan ku soo bandhigi doonaa tir walba oo ka jawaabaya haddii ilaahay idmo baahiyaha umadda reer Soomaaliland ay qabto baahida ay u baahan tahay waxyaabaha ay tabayaan ee dowladnimada 7 sano dhafta ay fariidka ay gabtay ayuu ka jawaabay barnaamijka xisbiga wadani waxaanu balanayeen inaanu ku faafin doono baahiyaha iyo qorshayaasha ee bilqaaday xisbiga wadani ay noqon doonaan kuwa ka jawaaba oo halkan ku soo bandhigi doono tiir tiir uga soo bandhigi doonaan aqoonyahanada khibrad u leh barnaamijka xisbiga qayb ka ah diyaaradtiisii imikana soo bandhigi doona ayaa bartan ku soo bandhigi doona oo ka jawaabi doona shaqaabuurka kordhinta dhaqaalaha wadanka oo 1900 shaqaabuurka 1915 ilaa 1920 la gaarsiin doono kaabayaasha dhaqaalaha horumarintooda intaasiba waxay qorshe u yihiin isbeddelka aynu rabno ee umadda reer Soomaaliland noloshooda bedeli doono insha Allah biid billah masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmin soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121